بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن او ناكسن داوة ديال ميلكستو شوكتان هل كان هو مرعا دشو كسو دوادع برنامج كفلان قينتا حق عالمك وعشان تبشا فبرايو سنتك اللبوكن سدح يلباتا برنامج كنا داوة ديال وحا اي دوننا داق دق اسرائيل اي عبسيدا مصر افريكا ما وحا لديه كرا وحيقرق يقرق اساران تاها ازبدل soodhwaada daad hadaad nagu cusub tahay nagu soo biro janalka sbribe nos frgnqotodeugu hrmhasanid bnaamiagugl afrikama waxa ay qarka u saaran tahay isbedel weyn waa su-aal ay soo rogtay duulaan cusub ee israa'il kusoo qaaday qaaradda taasoo kasoo bilaabatay booqashadii wasiirkeeda arrimaha dibadda eli cohen iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku tageen kartuum iyo sidoo kale kudhawaaqista jaad e ah inay safaarad ka furata talaavif waxaa intaasi dheer in ethoobiya ay daah furtay iskaashi dhinaca amniga ah oo ay la yeelanayso kenya jabuuti iyo soomaaliya si looga hortago dhaqdhaqaaqa al-shabaab ee geeska afrika arintan ayaa ku soo beegantay iyadoo ay dunida iyo gobolkuba ka marakacayaan qalqal amni iyo dhaqaale kuwaas <muchos> oo saameyn ku yeelanaysa masar taasoo keentay in la isweydiiyo mawqifka kaahira dhinaca kale suudan waxay masar uga dhigan tahay dhul istraatiijiyadeed iyo amni qoto dheer sidoo kale joogitaan kasta oo israa'iil ku yeelata afrika waxaa laga jarayaa dheelitirnaanteeda iyada oo loo eegayo xaqiiqda iyo taariikhda iyadoo aan loo eegin maamulada kala duwan ee ka taliya geeska afrika iskaashiga cusub ee dhinaca amniga ee geeska afrika ayaa sidoo kale keenay su-aalo la iska weydiinayo nooca uu yahay iyo in uu uh dhabbaha u uh xaadro in ethoobiya ay samaysato jabhad kadhana masar oo ku jirta faylka biyaha dhinaca kale h. واحد مودا إن مصر أي عشر كبرة تي ويا أرجن مدي هراء أي أفريقيا كدا يعده أو أي واحد لنا يسولين عكله يضع صناديه أدم به كشقيين سيد بوسان على أن تحرير كونك سنة أو أي لهيد دلالك أفريقيا جارهان دلالك كت سن وبيج النيل سياسة دهان أمنيهان يهر مرأهان تاسوك الدوان دلالك أي وجود جرتين يسوس عرت كوحة وأديجا يسبب تهدا يدنا هذا حد به وامحي سلجدة وقت جا سنة أي حرير أفريقيا دناها إسرائيل أفريقيا waxa uu si dhaba u bilowday lixdamaadkii qarnigii hore iyadoo inta badan wadamada qaarada ay xornimada ka qaateen gumaysigii reer yurub israail waxay wajahday ku dhowaad gabi ahaanba qaadacaada afrika intii udhaxaysay dagaaladii kun sagaaboqol toddobyo lak iy kunsaaa oqolae todoaatakheshiiskii nabadeed ee ay israil la gashay masar sanadkii naqotooaaakiayaa fursad u siiyey inay ka baxdo go-doominta afrika kadib shirkii nabada ee matri iyo heshiisyadii waadi carab iyo oslo naqoyey orod afrikaana oo ku wajahan israa'il ayaa la duubay sanadkii laba kun iyo labadii israail waxa ay awooday inay dib u soo celiso xiriirkii ayla lahayd shan iyo afartan waddan oo afrikaan ah oo herar diblomaasiyadeed oo kala duwan leh dhanka israa'el afrika waxay u taagan tahay marka lagu daro qotodheeraanta amniga suuq bacrimina oo loogu talagalay beeraha tiknolojiyadda iyo heshiisyada hubka marka lagu daro kooxda codbixinta ee shan iyo kontonka waddan ee ururada caalamiga ah laga soo bilaabo labakun lixiyo toban afrika waxay goobjoogu ahayd dhaqdhaqaaq aan horay loo arag oo israaiil ah kadib markii ra-iisul wasaaraha israil benyamin netanyahu uu bilaabay halku dhiggii ahaa israail waxay ku noqonaysaa afrika afrikana waxay ku noqonaysaa israaiil sanadkaasi netanyahu waxa uu socdaal shaqo ku kala bixiyay dalal badan oo ku yaala afrikada saxaraha ka hooseeya waxaana dalkiisa uu martigeliyey shirka beeraha kaas oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyin ka tirsan ururka dhaqaalaha galbeedka afrika ecowas oo ay ku jiraan shan iyo toban wadan waktigaas israa-il waxay ku dhawaaqday inay dib usoo celinayso xiriirkii diblomaasiyadeed ee gani kadib ku dhawaad nusqarni oo ay kala maqnaayeen sanadkii laba kun todobiy tobankii netanyahu waxa uu ka qaybgalay shirsanadeedkii ururka dhaqaalaha galbeedka afrika echowas oo ka dhacay dalka liberia taasoo ahayd arrin taariikhi ah oo uu ka qayb galay hogaamiye aan afrikaan ahayn markii ugu horeysay shirir goboleedka ururka isla sanadkaas waxaa la baajiyay shir madaxeed ay afrika iyo israil ku yeelan lahaayeen dalka togo sanadkii laba kun sied oatanzania waxay safaarad ka furatay talaafiif booqashadan oo ah tii ugu horeysay ee nooceeda ah oo mas-uul sare oo israa'iil ka tirsan uu ku tago dalka jad ayuu netanyahu ku dhawaaqay laba kun sagaaliy tobankii inuu dib usoo laabtay xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal kadib markii uu go-ay tan iyo sanadkii kun sagaal boqol labaiyo toddobaatankii isagooo markii dambena safaarad ka furtay dalkiisa ruanda مرك الله جسوع تجس السودان إسرائيل وحاي كل واقع سنة كلا بكون إلى بعدين إنه عادي هاي حرير كإلا لا إمارات كعربته يا بحرين يا ضل في ليه أنت رين كعادي جاه أو قاعدة ضل الكلاء قميص لبدي فبرايو جاد وحاي سفارات كفرة تل أبيب قرطون باقدي وبدك سعد إسرائيل أو هجامين يو وزير كريمة حد بدة إسرائيل إن كستو مرر بدن لديده إنه يكون قليهين مشاقدة بيحرينك ما عدك الدراسات كأمنك قرنك التلابيب أيها هوري أكتليه in laga faa-iidaysto dhibaatada biyaha iyo biyo xireenka si loo ballaariyo caadinimada kaahira qaaradda afrika iyo suudaan ma ka muuqdaan isbedello waaweyn oo u helinaya israa'iil khayri cumar oo ah aqoon-yahan iyo falanqeeya siyaasada bariga dhexe iyo afrika ayaa tilmaamay in isbedelada si tartiib tartiiba u dhacayeen ilaa sagaashameeyadii taasoo ay ka caawisa wadamada qaaradda oo ku mamarsiyoonayay in masar ay xiriir la leedahay israa'iil waraysi uu siiyey cumar aljaziira waxauu intaasi ku daray in <imitation> markii ay hoos u dhacday waaye aragnimada isbeddelka dimuqraadiyadda ee afrika ay madaxda talada haysa ay xiriir ballaaran la bilaabeen talaafiif gaar ahaan wadamada saaxil iyo afrikada dhexe dhanka suudan waxa uu tilmaamay in qaab dhismeedka wax iska caabinta aanu hadda jirin ama uu daciif yahay marka la eego iyada oo aanay jirin mas-uuliyad miisaan leh oo isku dheeli tiran oo arrimahan xalin kara taas oo u muuqata mid qartuum u janjeerta inay baabiiso qaadacaadda sharciga israail ee soo jirtay tan iyo kun sagaal boqol sideed iyo kontonkii waxayna tani ka dhigan tahay calaamad muujinaysa isbedelka xag jirka ah ee xiriirka labada dal waxa uu tusaale usoo qaatay tartankii madaxweynaha golaha qarannimada cabdilfatax al burhaan iyo ku-xigeenkiisii moxamed xamdaan oo ku loolamaya la wareegidda kooxda ugu weyn ee siyaasada suudan iyo tartanka ay ku hayaan cidda talada dalka haysa wuxuuna u arkaa mawqifka al burhaan mid la yaab leh marka loo eego jihayntiisa ku wajahan israa'il marka loo eego inuu aad ugu dhow yahay habdhaqanka carabta حسد مدن إن حمدان أو كل واقع كدب بقشة دي إسرائيل أو كل مدل إن أوسن كورق كو بين السعودية الكاس إسقوا عرب كقعد إن أوصل من وفدكا عمر وحقو شرح يا سياسة الدفاع عن مصر أي تاعي من تحدى ركوف لنا له مركز لجسه الطقو كورقبك قطر ديسا لكن عمر waxa uu sharaxayaa in siyaasada difaaca masar ay tahay mid taxadar ku filan leh marka laga soo tago kawarqabka khatarta sii kordhaysa ee saameynta israa'eil laakiin waxa uu sheegay in saameynta ay ahaan doonto mid ku xihan xasiloonida dowlada suudaan iyo haddii ay awood u leedahay inay fuliso waajibaadkeeda waxa uu tilmaamay in arrinta ku saabsan ballaarinta xiriirka isra'il ay keeni karto in kaahir ay dib u-eegis ku samayso feylal badan oo laba geysood ah oo u dhaxeeya iyada iyo qartuum oo ay ku jiraan heshiiska afarta xoryadood ee deganaanshaha dhaq dhaqaaqa shaqada lahaanshaha iskaashiga beeraha ee wadajirka ah iyo suurtagalnimada in hal dhinac loogu dhaqaaqo arrimaha biyaha iyo biyo xireenka dhanka kalena maxamed al zawaabi oo ah aqoonyahan iyo falanqeeya dhanka siyaasadda ayaa sheegay in kor uqaadista caadinimada suudan iyo israa'il ay astaan u tahay hoosudhac weyn ee doorka masar ewareegyada carabta iyo niil wareegyada ugu muhiimsan ee amniga qaranka masar maxamed al zawaawi ayaa waraysi uu siiyey aljaziira kaga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta isbedelka caadiga oo uu arko ganacsi maraykanka ah si uu suudaan uga saaro dalalka maalgeliya argagixisada afrika waxaa kale oo uu ka digay in la ogolaado ballaarinta saameynta israa'iil ee geeska afrika iyo marinada webiga niil maadaama ay taasi si isku mid ahay albaabada ugu furayso maalgashigooda iyo awoodooda jilacsan iyo midda adagba waxa uu tilmaamay dadaalada dhismaha iyo mashaariicda istaraatiijiyadeed ee masar ay ka fulisay dalalka webiga niil al zawaawi ayaa weli aaminsan inay ka fog tahay jihaynta habka go-aan qaadashada ee arrimaha masar khuseeya taasina ay saameyn karto ammaanka biyaha iyo xoojinta mawqifka wadahadalada ee ethoobiya ma jiraan wax saameyn ah oo uu ku yeelan karo go-aanka jaade ah in safaaradda talaafif uu ka furo masar khayre cumar oo ah aqoon-yahan iyo falanqeeyo siyaasadda bariga dhexe iyo afrika ayaa meesha ka saaray jiritaanka saameyn toos ah oo ay masar ku yeelanayso balse waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo sidii masar ay dib ugu horumarin lahayd danaheeda afrika isagoo intaasi ku daray in dalkiisa uu sanadkii laba kun sideed iy tobankii sameeyey istaraatiijiyad uu ku wajahayo xiriirka uu la leeyahay dalalka qaaradda inkastoo uu si tartiib tartiiba u socday balse ay wanaagsan tahay in dib loo eego oo wax laga qabto saameyntii xumeed ee ka dhalatay xiligii madaxweynihii hore ee xusni mubaarak iskaashiga dhinaca ammaanka ee ethoobiya ay la leedahay dalalka geeska afrika ma <many> yahay mid ugogol xaaraya dagaalka ka dhanka ah masar cumar waxa uu aaminsan yahay in arrintani ay tahay qayb ka mid ah oo aanay ahayn mid guud waxayna ku dhisan tahay aragtida dalalka ethoobiya soomaaliya jabuuti iyo kenya oo ah in dhaqdhaqaaqa al-shabaab ay ka dhigan tahay khatar ka jirta xuduudahooda sidaasi darteedna ay jiraan baahiyaha xagga amniga ah ee sababay in la isku soo dhawaado iyada oo aan la gaarin heerka isbahaysiga dhinaca kale sida uu sheega cumar دلالكن ما هيستان سبب أي أيوة أقصى هرج يستان موقف كمصر سكة دون إثيوبيا أو ترتن تاريخ أه كل مصر الزواج وح أوت المعمى إن إسبايسك أفرجيسوت أو يهاي تلعب الله قاعدة طريق الصحة إلا جا هرتج دقاق على الشباب يق ترت كإيمان يسدلك كله سيدا سأو سي آني أنا وح سامينا كوي لندن أمان كمصر بس أي كرو قاعدة دون تأمان كجيس كأفريكا حرية الصعود كأمان كأ. كمراكب تسجق قد كسويس هذا بده هو ده هذيك وما حيقول <applause> لها أركت هذا قيبت هو سيكون من تجاه كنا فلان عالمك وأنا أنت إنتهى كان كنا حاجة منه نبت قليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم ورحمة